هندداد يو ماركت وحل الدولة وحن كم مغلين مسؤولين حل كهيسة وضنك لكن دمان كاس أنا كهذا وحل الدولة كمان مغل and violence هلا سيمان كمان مغل هان ده يحطورنا كمان مغل سومالي وحيد ترى ده فلي حنتي مموج وحالا ده مشرح والباء إتبع ده بدك الريحس وحرب دكتور عمر شريف إنه نشجع عدة ده بدك الريحس معناه أنا ولي جيد الدولة ده سومالن إنك كنت معاك على قرشيس صوت تستور كلا جمال صار كرقبية ده هدان لكن إنسو مالن مسؤول كان سريع هاد اللي قريها الجيران ماشي على قصار إن أقسمها نبت سويد رات كيسا مال ولا بمرج إنه ننقاد وش قينا يو كل حجرة ومسؤولية دي سواح كبحث مرة هدو أقسم هي أدى نبت سويد هي إنه سياسة صالح قال أما كشقية أما اللي قلته ما إنه كشقية أنا سامح دكتور عمر waxaan weydiinayaa hadii Ilaahay kuu guuleeyo talada dalka inaan qabato ma dhisi doontaa maxkamad dastuuri ah oo haduu madaxweynaha dambi galo xilka ka qaadi karto sidaacada hadaan waran aanan been ku sheegayna qof aan i wata oo aan adinka ahayn majr ana misanahay inaan Ilaahay tawakkalno dalkeenana waxaan ku badbaadsan karnaa inaan runta ku dhaqan marka taageerada adinka la idinka rabaa garab istaag adinka la idinka rabaa waxaan rabnaa dawlad dadkeenu leeyahay inay dhalato aan meel kale laga lahayn adigu marka ilaan mucaaradda maxaafida jira dhan aan kugu tirinaa anu horta hadda maxaafid miyey dawladda kama tirsay haye mucaarad dawladdii hadda ka soo horjeedo ama la dirirsana ma haye laakiin mucaarad waxa la oran karaa qof kasto aan ku qanacsanayn siyaasadda socota waa mucaarad أنا هذا السياسة ده سعته ذلك اللي جوها يكون ما قناع سن. حل جي دور شدنا والد جوا هو دب وحلا يسكوها يستنا وحواي أصل كا هبرع دور شد الله قبنا. دور شدو وقت جدي والد جوا وأنا جب جب والدولة ده مدحيلات كذي ودوية. دور شد إن اللي قبتنا والجوه الشيء مدد دير يضاد دير كبعد. دولة دواجه هو الشعب كسمار ده بلان قاعدي إن الجرسيد دونتو دور شد قف إيه dowladda arintaas waa ku guul daraysatay marka ay muuqan weeyday inay dhacdo arintaasi heshiis siyaasadeed ayaa waxaa lagu galay in doorasho dadban la aado oo maamul goboleedyada iyo dowladda waxay ku heshiin habraaci doorashada loo mari lahaana siyaasi ahaan waa looga heshiiyay nasiib darro waxaa dhacday guddigii doorashada maamuli lahaa ayaa waxaa ka yimiday tuhun iyo dhalil iyo inaysan ku qanacsanayn dhammaan dadka u tartamaya siyaasadda arintaas waa arin xaq loo leeyahay oo dadka siyaasadda u tartamaya inay ku qancsan yihiin habka loo mariyo doorashada iyo guddiga doorashada maamulaya inuu dhexdhexaad yahay waa muhiim si doorashadu u noqoto xaq iyo xalaal dawladda waxaa looga fadhiyay hadii wax dareen ah ama sadaliil ah uu ka yimaaday guddigii waxay ahayd inay yiraahdaan waxaan ka qabanayna laakiin inay ku adkaystaan oo yiraahdaan hadii la yiri dad ka shaqeeya hay'adda nabad sugidda ama dad ka shaqeeya hay'adaha dawladda oo baritoola dawladdu taleefan u soo diri karto oo dhigi karto saa yeela gadaal ka maamuli karto waayo waxaa la diiday laakiin dawladdu waxay leedahay shalab xasan sheekh iyo maaragtay sheekh shariif aa sameeyey maxaa anaga dhan ku diidaya ama qiir saxmaan haddii maamulka ka horreeyey uu khalad sameeyey anigana halay ogolaada saxmaan dawladdu waxaa looga fadhiyaa khaladkii shalay inuusan dhicinin kalsoonidii kalsooni xumadii shalay ka dhacday doorashadii hore inaysan mar labaad soo noqon marka maamulkii horaa wax khaldi ama wax boobi ama wax danaysanayay anaha la ogolaa saxma dawladdan inay doorasho qabato diyaar u tahay dad badan oo musharixiina ayaa walwal ka muujinay adigu walwalkaas ma qabtaa walwalkaas waa qabnaa kulliyaa qabnaa waayo waxaan rabnaa habraaca doorashada iyo guddiga doorashada labadaba in lagu qanacsan yahay waayo wax waa loo tartamayaa maadaama ay tartan tahay dadka tartankaas garsoorayaasha ka noqonaya waa inay dad yihiin lagu wada qanacsan yahay oo aan lagu xaglinaynin inay dhinac gooniya la jiraan ama dhinac gooniya amarka qaadanaya marka waxaasi waa normal waa wax caadi ah oo maahan wax lala yaaba maahan in la yiraahdo dadka iyo habraaca maamulka doorashada in lagu wada qanacsan yahay waa saxwa sida muuqataa magaalada xoogaa doorashadani waxay saameyn ku yeelatay in la leeyahay maaragtay magaaladii waa macnaha xiisadeedu waa kacsan tahay macnaha meelaha qaarkood meelihii wax lagu gadaayo ama hub ahaataa waxaa la leeyahay waa waxbaa la kala gadanaa hubkiiyaa qaaliyoo baa la leeyahay
إن قلدان دولتو وحيك بقي سائن نمنك سو أي فنان بحية وحياة سميان إن هذا اللذ اللي يسوي درسينه ومقلسا مركب مدام عاد مشرحته هاي ما هاد كتالي نيسا أمانك كل قالوا دنوي وحال ربع أمانك أنا وضع العلنو ومسؤولية داس أنا وضعانو وما بعهن ودن كأن هذا إنه قال لا سكنه لكن إنه قال لا سكنه وحسن لي نده السياسة دوت وحقوقه هجان أمر لقى مارمان وح إن دور الشدي حل جد اللي جوجي سحلاله وحق يقعده وحده اللي سكوه يستوه وحنا كإيمان عيان وادو أرنت دور الشدوة دولت دو حال قربا أنا بلن قادو أما فلسو هالشيء دي دور الشدة أنا سيدي هو دعان دت كم عارض كهاد اللي هي أو كشيراي مشرحين تو كشيراي سه مش اللي يراهدو هوتيل كان الجزيرة ومودنين سوماليات أو دمع وجدجرو أنا أطر تمان حلكة إن العريريو أو اللي يراهدو أو العنباريو أو اللي يراهدو وحاساتين مقابطو صحنا ما وين اللي يراهدو سودو وهذا أن ترتنك غيبتي إنك جلا لذن كمالهن واحد يشين بحق ولدي واحد أي شيء جايان هدي واحد مضيهين ضل له أي شيء جايان اللي تحجل ياه ولا دقيسته لكن مسؤولين تدولة دكتور ها ضل لها هدا أنا وهدا واحد أو عن أهين دور الشدة إن سسح لقفته وحن أهين أنا ما بكم مغلب عين وقلتي هنددات كمان مغل هنددات يو ما ركت وحل الدوله وحن كم مغلين مسؤولين حل كهيسة ودنك لكن دمان كاس أنا كهذا وحل دلنا كمان مغل and violence هلا سيمان الله كمان مغل هان نحطورنا كمان مغل هالسؤال قط بتشكتي مظاهرات مظاهراتكو وواحد دستوري شعبكو حق بيقولين المظاهراتان أيقون واحد دينين أيقون واحد نخينين أيقون قرية سيدني وأي شعور تودي خربتان كذا صوم مجان لو مدي لي كران قباني لكن مرحبا أنا مظاهراتان أي فكر كده عبران محلو دي دك إن لو دي ما حبرني ما يس إلا مظاهراته وشعور تدتكو إني بريشر وربي الدولة دي إني بريشر كونه قتال ربع وشعب كون ربيتان كودا أي سو قد بيا ويرى دور صحق وحلال عن ربنا أنت سعيد ما دعدو واحد جرى موتة دور وحبال سكوها يا هدي أي دعدو دور شذي هدو وحبال لواتن يتتبادي نوفمبر ومركي لصوت دور تحل لبانادي ما نريد كحل لبانادي حتى وقت لماذا وواحد اللي يا مركي قارك تحلي ديسمبر تطويل بعد كده كوجي لكن مركي لدورتين أيه أهيت بلوتيكال فاكم واحد اللي يراد وما ركت فرق سياسة دين ولا جا عربي ولا جا بقية إنه ماشي يمد ما كنت تلين إنسان برلمان كهد تشرين تم تقول لو كرنيه أي ما لحد ودك الدورتان أنت اللي دوري تشرين الدورتان برضو حال الرباب مسدون الدة هد الجرتا وحيل كساري هاي نص فرق سياسة دين أما جاب واحد يراد أيضا حلكو حكساري هاي أنت عن وقت جيدو لمن وغيران إنا يبلوضو بروسسكي دور الشدة وحكري اللوجو هرتي كرنا واتاس برلمانكو وقت يسول لماذي مرنا بحق مال دستورنا ماهن إنا يسيج جوجان هدي وحل كورلين يو وينو النقد هشيس عصب وسياسيين تا يدولة وقت يدور لماذي لقيه شيء يا دولتكم ملجار وكلوال رسا أما كير تكر وحي هذا لكن حكومة هاد الجرتة برلمان كهاد الجرة مسي صعون كران وقت جوا كده عيد دستوريا ما عندك عيد عصبة عيد عصبة نسيك ترى بجرت سماذ وحيد ترى هذا فل حنتي مموج وحالا دا مشرح والباء عتبة دبضة كريحس وحربا دكتور عمر شريف إنه نشى جوا عدة دبضة كريحس معنا أنا ولي جيدو الدولة ده لي واحد جرسومان وحن مغلنا إمارات وطاء قدرة وطاء بلايا وطاء مغلنا سومان دكتور عمر عدد دوضة كريحة سنو نوشة يا رباء وحارة لحسن إن نصير عصدو وحن كمي ذا بهذا السحفيين تا إن هدوه على الفضو دكتور عمر وإلهي ومنصب كاس قارسيو وحاجر تباه ذا صحافة دا لابدي سنة أم أفرتي سنة هدى دولد مدحين محمد عبد الله فرماج مرر قار وحالة الماما إن عبرين وربعين توقي ستو دولد يكسيو الرئيسي مروا الباء وحالة ده وربعين تو حي وجوك تار دبانا وجوكي بالغو تماما هدو إلا يكو عالف بها ده وربعين تا الباب ده مفرد انت ويا أدو ده ما ستا هاي نسان شكو هذا إبو عيسي وعلا بدا مقعي عبدالله ها عبدالله سأل شكو هذا نقول جكاك الجواب أنا وحي واحد جرام مبدئيا أنديدنا وحاكم إذا واحد اللي يرهدو حد فتن كان كان لني أنا وحافق على دو يغانا كربشنك
هم بيجي سياسي كان وح كم ده أنا جاي إني وطن دتك الصومالية لكن قف أجنبي يوصلني وطن إن لا رد على لمو دتك العجها دتك أجنبي جاك سو قادنا هي برينا ربان إن لو أديجو دتك سيتو مشي دتك هذا لو أديجله مرك أركت داس أه إن دتش شيء دلش شيء أما دول دش شيء العقل ده سو قات ما أمسني وحنا أمسنا إني خلته سد على هذا نور ربان وأنا بين كل شيء جينه قف أنا وطه وأنا أذين كأهين مجر وأنا من سنة هي إن إلهي توكلنا دلك إننا وعن قبة بعد سن كرنا إن نهرم تقول لقن مركة تاجر أدين كلا ذي كربا جرب استاج أدين كلا ذي كربا وحرمنا دولة دت كنولية هي إن إدارته أنا دلك اللي قالها هين سؤال شلون هذا ميديا أنا وحنا من سنة ميديو إنه يهي قيب مهم وآه بالشدة وآه وحي سكحري بالشدة iyo nidaamka dawliga oo xogta dhabta ah oo jirta u soo gudbinayay bulshada media marka maadaama uu ku yahay waliba nidaamka dimuqraadiyadda iyo horumarinta bulshada media wuxuu u yahay qayb muhiim ah wayna marka waxaan aaminsanahay sida shuruucda dalkeenu ay qabto dastuurkeena uu qabo media wayna xor yahay madax banaan yahay u adeega bulshada si hufan horta marka mabdiiyan issue dambe oo media ku saabsan oo laga wada hadlayo anuu hadan madaxweynaha noqdo ma jiro madaxweynaha boqolkiiba boqol bay xor noqon doonaan wax aad soo la saarayo dambe ma jiraan sababta waxaan aaminsanahay xurriyadda media iyo xurriyadda shakhsiga oo waxyaabaha aan aaminsanahay boqolkiiba boqol media marka waxa laga rabaa media waad sidaas sheegto nina xantiisa ma muuga media waxa la yiraahdaa asaga laftigiisa wuxuu yahay igu shubo oo waxa la rabaa ninkii lacag ku siiya wuxuu rabaa media inuusan u sheegin laakiin uu leeyahay masaalix guud ama wax la yiraa public interest uu leeyahay oo uu difaaco maslaxadda guud iyo danaha guud bulshadana mar walba uu u soo gudbiyo xaqiiqada iyo runta marka wixii dhaliilaha xaggiina jirana waxaa la rabaa inaad iska saxdiin si aydan u noqonin wax lala dagaalamo doctor hadda ku guuleysato musharaxnimadaada waxaan rabnaa inaan wax ka weydiiyo su'aal ah caafimaadka dibaatada ugu weyn wadankan ka jirta caafimaadka waxa uu weyn hadda habeen hore kala qarax markuu dhacay isbitaalka dadka la geeyay qaarkood dhigna looma qaban qaarna waxay dhayn ilaa lacag naga la siiyo wax loo qabanayo male marka waa waxyaabaha ugu daran oo qofku wuxuu u dhimanayaa dhiig bax isbitaalada ka furan magaalada Muqdisho ay ka badan yihiin boqolaal sidoo waxa loo furtay bibitoyin shaah lagu iibiyo marka maxaa kaaga qorsheysan dadkaas dhibaatada dhaawaca markuu kusoo gaaro haddana isbitaaladii lagu sii xayiray maxaa kaaga qorsheysan inaad ka qabato haddii Ilaahay yiraahdo insha Allah magacayga hadaan ku bilaabo deeq Yuusuf Abikar waxaan jeclahay inaan weydiiyo madaxweynaha markii uu guuleysto oo ku guuleysto kursiga dastuurkeena si looga saaro qabyada Soomaaliland inaad keento maxaa kaaga qorsheysan sababtoo ah dastuurka lagama saari karo qabyada hadaan la keenin Soomaaliland أقول مريم سؤال شيء عافيماتك سؤال شيء عافيماتك مرك عافيماتك هو قيب مهمة أو مسؤولية الدولة تكسرنها سؤال شيء كتير حمر وحاجة فرن أما ملك صوتك تسمالية and facilities أما ماله جوا عافيمات أو برايفيتا أما سجارة لولي لكن ماله تدوينها لوجو ترجلي أو أها جوبه عافيماتك تدوينها ولي وحبا لقى مقبرة isbitaalada waa dhisan yihiin qaar waa shaqeeyaan qaarna si wiigay u shaqeeyaan lama qalabayn dib looma habaynin run ahaantiina waa arrin muhiim ah gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka inay helaan caafimaad ah caafimaadkii oo dadweyne caafimaadkii guud ama waxa yiraahaan public health facilities arrintaasi waa arrin muhiim ah waxaan qabaa anuu haddii Ilaahay yiraahdo aan meesha ku guuleysto waxaan ugu talagalaynaa qorshe barnaamijka caafimaadka in dib loo habeeyo dib la noon looleeyo isbitaaladii publiga ahaa si dadweynuhu ay u helaan isbitaallo wax ka qaban kara baahidooda caafimaad oo aasaasiga ah oo lacag la'aan ah waa kari karnaa waa awoodi karnaa marka arrintaas waa arrin muhiima insha Allahu tacaala hadaan guuleystana
وحيابها أن مننت كواتسين إنن كدرين وحنو أكي قبنا وبلن لله تعالى قدم كالله ديقو سؤال شيدي أرين سومالان أرين سومالان هرتوا أرين أباهن إن سدى عدنما لو وجه حال كيدونا ووضا هذا ووضا هذا الكون ما هو حال مالين أما الله مال موت كل ماني لكن وحيو بانتاي إن سدى عدنما ووضا هذا الكاس لوفرو لوغانا لونا وضو لغانا هشيو وحام مضان إن لغا هالو سومالان إني عررت محاكيان محاكيان يهورت من يعررتو ظلم يعدار الدر يدباتي كعررت سوما دباتي يدروفتي يوحي كعررين يوحي شيغيني وحما لغا قبت مسؤولي واجران وقف قف هداد قف ما أنت وحو وكعرري هدي ولي جيران كالي وحي بانك وقول لغايا ما انفعيسا ما انفعيس هورتكو نظام دولية oo Soomaalidu dhan ay aamini karto oo isku halayn karaan oo xuquuqdooda iyo waajibaadkooda iyo darahooda ilaalihaaya horta dawladnimadaas ma hayna mas gaarsiin karna dul aan markaa waxaan qaba waxyaabo waxa ka horeeya qofkan ina tirada war walaal oo kale ila joog horta wuxuu kugu la joogi lahaa oo ku qancay lahaa ma haysa waa dhimana kale ila dhimo masaxba waa baahana kale ila baah masaxba ma waxa markaa arintaas si dhaba oo waaqaca inaan u wajahan dadka Soomaaliyeed wax badan ba ka dhaxeeya waalidnimo ka dhaxeysa deegaan ba ka dhaxeeya wadan ba ka dhaxeeya laakiin waxa la rabaa inaan isqancinno nidaam aan ku wada joogi karnana oo aan kulligeen wada aamini karnana uu jiro weli maanan gaarin nidaam Soomaalidu kuwii joogay baa hadda qaylinaya axmedow u dambe u yiraa doorashada gelmay dhibaato sheeganay in la dulmini cadaalad darro sheeganay marka horta anaga laftigeen waxa la rabaa meeshan dadka ugu yeerayno inaanu hagaajino marka arintaas waxaan anigu niyad wanaag baan u hayaa in si dhab ah looga hadlo ayaan jecelahay si walaaltinimaana looga heshiiyo waa mahadsanta Dr. Cumar waxaan weydiinayaa haddii Ilaahay kuu guuleeyo talada dalka inaan qabato ma dhisi doontaa maxkamad dastuuri ah oo hadduu madaxweynaha dambi galo xilka ka qaadi karta annaga ka dhalinyaro ahaan waxaan degannahay gobolka Banaadir dowlado badana hore u soo aragnay waxaan aaminsanahay inaan gobolka Banaadir wixii ay heleen gobollada Soomaaliya inteeda kale uusan helin oo cadaalad darro ay jirto madaxweynaha waxaan weydiinayaa hadii Ilaahay uu fursadaas u siiyo oo hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya wax ma ka bedeli doonaa cadaalad darrada gobolka Banaadir haysato oo wax ma ka qaban doonaa su'aashaydu waa intaas waana mahadsan yahay tahay haye labadan su'aal ku seenaya horta maxkamadda dastuuriga maxkamadda dastuuriga ahi haduu dastuurkeenu qabo waa in la dhisaa waxaan aaminsanahay inkastoo hadda aanan hubin boqolkiiba boqol inuu dastuurkeenu ku qoran tahay in la dhiso marka hadii wad dastuurkiina uu qeexiyo in maxkamad dastuuriya oo kala saarta waxa la isku haysto iyo hadii mas-uuliyiinta sare gabood fal ka yimaado maxkamaddii la geyn lahaa boqolkiiba boqol baan taageersanahay in la dhiso mudnaanta koowaadna waa siinaynaa insha allahu tacaala qodobka labaad waa gobolka Banaadir iyo xuquuqdiisa gobolka Banaadir iyo xuquuqdiisa anigu waxaan aaminsanahay horta qof kasta dowladnimada qof kasta oo muwaadin ah ayaa xaq leh muwaadiniinta Soomaaliyeedna waa isku xuquuq hadduu gobol joogo iyo hadduu caasimad joogo wax farqiga u dhexeeya ma jirto marka waa inay muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuq isku mid ah helaan ama xamar jooga ama baydhabo ha jooga ama garow ha jooga ama meel kale ha joogo xuquuqdaasi hadday noqoto mid matalaad xuquuq matalaad hadday tahay xuquuq sharci hadday tahay xuquuq degaan hadday tahay kulli wad dadka Soomaaliyeed waa inaysan xuquuqdoodu kala duwanaan dadka xamar degan ama Muqdisho degan ama gobolka Banaadir degan wax gaar ayaga ka reebaya inay helaan xuquuq dalka intiisa kale leeyahay ma jiraan hadday jirtana waa sharci dar marka waxyaabaha hadda jira oo u baahan in dib loo dhammaystiro dastuurka dhammaystirka dastuurka ayaan isleeyahay waa meesha ugu habboon oo ay tahay in lagu qeexo waxay tabasho jirtana
lagu meel mariyo marka wixii dulmiye oo hadda gobolka banaadir ka jira sidaad adinkuna u aaminsantihin maan u aaminsanahay in wax laga qabtana waa aaminsanahay waddada loo marayana waa inay noqotaa wadda sharciya sababtoo cid ku qanci kartaa ma jirto waddanka qayb ka midihi dadka degani xuquuq ma leh dadka kalena xuquuq bay leeyihin warmuteefkii ay soo saareen guddiga musharaxiinta ah qodobo adagaa ku jiray oo ay ka mid tahay in taliska niisa la bedelo in muxuu ahaa ilaahay kuma cadaabee guddigan oo dhan la tirtiro la banneeyo marka in guddigana inta la sheegaya laga saaro inta kana la dhaafo bal aragtidaada ka waran iyo in maaragtaaye dadka gobollada somaliland oo in loogu qabto meeshaan muxuu ahaa airborki agtiisa meesha wax lagu qabtay qodobo noocaasaa ku jiray ma taageersan tahay mise waxbaad is leedahay laga bedelo horta waxaan rabaa inaan dadka soomaalida u sheego khilaafka soomaalidu waa khilaaf siyaasadeed iyo dowladdii oo sidii la rabay aan loo maamulayn iyo kotakarifal awooddii dawliga ahayd ayuu horta khilaafka soomaalida haystaa ka soo jeeda asal ahaan haddii dowladda maamulkeeda uu hagaagsan yahay dowladda markaas joogta aysan awoodda dawliga ku takarifalinin ee ay sida shuruucdu qabta u raacaan laysma qabsadeen marka horta khilaafkaani halkaasuu salka ku haya waxaan la rabaa cadaaladdu waa wax weyn haddii labada qof oo kasta oo markaas ishaysata aan loo cadaalad falinin khilaafku dhammaanma mas-uulkan sare ee hadda ay qolayahaasu yiraheen meeshaa laga saaray agaasimaha nabad sugidda raadkiisaa meel walba maray inuu nin aada u shaqaynayo oo ku dhex jira mas-uuliyaddiisii wax ka baxsan mar hadduu agaasime hay-adda nabad sugid yahay inuu siyaasad soo dhex galo ama ka shaqeeyo ama lagu tuhmay inuu ka shaqeeyana sax maaha waa qof professional ah ama xirfadla ah oo hay-ad qaran u shaqeeya marka haddii lagu tuhmay inuu asagii ku dhex jiro barnaamijkii doorashada oo uu maamulayo oo uu ku dhex jiro oo dad keenayo oo hebel waxaa laga dhiga uu leeyahay waxay sheegaysaa ama tilmaamaysaa ama tuns ku abuuraysaa inaysan doorashadu cadaalad u dhacayn in marka dadka wax dooranaya la dhagaysto ama dadka wax dooranaya in la dhagaystana waa muhim waxa la diidayo dhanna waa cadaalad darro inay dhacdo walax kaloo la diidayo ma jiraan haddii marka xildhibaanada ka soo jeeda somaliland ay dowladdu guddiyadii aysan maamulin ama aysan magacaabin sida maamul goboleedyada kale maxaa ku jaban maxay dowladdu isugu dhejinaysaa inay iyagu tiraahdo guddigiina soo magacaabda isa soo doorta waxaa meeshii ka uraaya ama ka muuqda dowladdu inay iyadu wax qoranayso waxaa la diidayana oo tuhunkuna waa taas marka dowladda ayaa laga rabaa inay isbari yeesho inaysan wax boobayn inaysan wax dhacayn inaysan wax xaglisanayn mad guddigaana ma in inta la sheegaya laga bixiyo oo keliya mise in la wada bedelo maamul goboleed walaa dowlad oo mid cusub la dhiso miyaa kula qoman waxaan qabaa dadka qof aan dembi lahayn in dembi loo yoola ma qabo arrintaana waa arrin siyaasiya oo laga wada xaajood karo ani marka horta waxaan qabaa in wax laga wada xaajoodo oo dowladdu ay ogolaato musharaxiinta waxa ay ka cabanayaan inay kala hadasho wixii macquulana ay ka aqbasho wixii aan macquul ahaynna la yihahdo waxaas macquul maana ka daayi sababtuna waxay tahay haddii marka dadkan dhallinyarada ee soomaaliyeed oo nasiibka u siiyey inay noqdaan guddigii wax maamuli lahaa wixii markaas aan lagu tuhunsanayn inay shaqaale yihiin ama dembiye ay leeyihiin ama aysan xirfad lahayn in laga saaro inta kale la daayo anay waxba kama qabo ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank.